أحسن مركري رمضان الكريم صاحب بيال و اسنين سدح دا بشا لحادة جون لابكم سقالي طبان انتي عاد مقشين وحيا هاين واركي دا عد رسالة ما انت إذن هاي سمر كان نوحاد كسو دواتان يجي يو رمى استلان فاهنا ديرا دا اياه وحاي كسو بحيان عيدا مدى الدولة دا صماليا سيدا قار كاو توبران يا الشباب داقال كودح مري قبل كشب الله هوسي سيدا وركان ونوغفا فاهنا يوري هنا فيصل عبد الله هنا warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhaxeeyay ciidanka Bangraft ee sida gaarka u tababaran ay ka tirsan militaryga Soomaaliya iyo dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab kaasi oo ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangraft xilli ay marayeen deegaan lagu magacaabo Ali Yasir oo u dhaxeeya ama u dhow deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeelle Hoose tani wixii ka dambeeyay markii ciidamada militaryga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelle Hoose waxay dhaqdhaqaaqay ciidan oo hor leey ka wadeen deegaana ku xeeran deegaankaasi si ay u gaaraan isla markaana ay uga saaraan ururka Al-Shabaab dagaalka dhaxmaray ciidanka Bangraft iyo ciidanka Al-Shabaab waxaa jira qasaare kala duwan oo ka dhashay ayay sheegay warar lagu qoray warbaahinta taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidanka Bangraft inkastoo aanay jirin ila ka madax bannaan Shabaab oo si rasmi ah u xaqiijinaya sheegashada ku aadan in gaarigaasi ay gubeen dadka deegaanka waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta la isku adeegsanayay balse aysan ka wareenin inta uu leegyahay qasaaraha labada dhinac dagaalkaasi ku soo kala gaaray ilaa hadda ma jirto saraakiisha ciidanka Bangraft dhankoodu wax war ah oo ka soo baxay oo ay ku faahfaahinayaan inta uu leegyahay qasaaraha ka dhashay dagaalka hadii ay tahay dhankooda iyo hadii ay tahay dhinaca ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa inta badan wadada waxay u galaan ciidamada militaryga Soomaaliya ay ku socdaalaya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose xilli ciidanka dhaqdhaqaaqay military oo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaasi Hukoomada Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday in ay qorsheynayso qabashada shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya Abdulqadir Maxamed Nuur Jakarta inoo dhameystiray Warka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyay inay dhici doonaan shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya kaas oo ay ka qaybgeli doonaan shirkado daneynaya shidaalka Soomaaliya qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay wasiirka xigeenka wasaaradda petroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayuu ku sheegay in shirka koowaad lagu qabanayo Turkiga isla markaana ay ka qaybgeli doonaan shirkado laga leeyahay dalkaas kuwaas oo daneynaya inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in shirka labaad isna oo ka dhacayo dalka Mareykanka magaalo kamid ah si la mid ahna ay ka soo qaybgeli doonaan shirkado laga leeyahay dalkaas kuwaas oo daneynaya inay qayb ka noqdaan shirkadaha soo saara shidaalka Soomaaliya wasiirka ma shaacin waqtiga rasmiga ah ee shirkaas uu dhici doona ama shirarkaas ay dhici doonaan hay'adaha waxa la xusuustaa khilaafkii xoogana ee ka dhashay shirkii looga hadlayay arrimaha shidaalka ee ka qabsomay magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaana shirkaas horey markaasii cambaareeyay xubno ka tirsan siyaasiyiinta ama madaxda xisbiyada ka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kuwaas oo lagu tiriyay inay qayb ka yihiin xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana rajaynayaa in shirarkaas ay ka soo baxaan arrimaha la xiriira shidaalka Soomaaliya inuu siyaasiyiinta badankood ee shirarka hore u dhacay cambaareen isla markaana ay sheegeen in la xaraashayo qayb ka mid ah shidaalka ama qayb ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya dowladda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in 100 dhalinyaro Kenyan ah ay ku biireen Al-Shabaab oo wax Maxamed Nuur ayaa dhameystiraysa Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee 100 dhalinyaro Kenyan ah ka qorteen gobolka Nairi ee dalka Kenya sida ay ku warameyso warbaahinta Kenya. Gudoomiyaha gobolkaasi David ayaa sheegay in Al-Shabaab markii hore ay qorteen 2 wiil oo dhalinyaro ah oo deegaanka ah kadibna tababareen kuwaas oo dib ugu laabtay gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in 2 nin ee ay gobolka u direen Al-Shabaab ay ku kuuleysteen inay qortaan 100 dhalinyarada deegaanka ah oo ku maqan Al-Shabaab kuwaas oo dowbar ugu jira ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha wuxuu intaasi raaciyay in ragaasi ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan
sidoo kale ay u geeyeen in dhalinyaro kale ay ka qortaan gobolada kale oo ka mid ah dalka Kenya. Hay'adaha amniga ee Kenya ayuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa raggaas magacyadooda iyo waxay yihiin lahaayo isla markaana lagu daba jiro. Dhalinyaro badan oo Kenyan ah ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab kuwaas oo ku sugan gudaha Kenya iyo Soomaaliya halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada Kenya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed ka dhacay meel waa deegaan bariga dhuusamareeb dhaca oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda degmooyinka Galgaduud waa degmooyinka dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inay isku haystaan dhul daaqsimeed u dhexeeya degmooyinkaas dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Wararka waxay sheegayaan in dagaalka qasaare uu geystay, taas oo waxgaradka labada deegaan ay ku baxeen xalinta dagaalkaas, iyadoo sidoo kale warar la helayo ay sheegayaan in goobaha lagu dagaalamay qaar ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, dadka qaarna ay tilmaamayaan in ay ku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya inta u dhexeysa dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyada dagaalamaya ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa u badan xoolo dhaqato, waxaana dad ku sugan dhuusamareeb ay sheegeen in dagaalkaasi uu la xiriiro aanooyin qabiil oo labadaasi beelood hore u dhexmaray. Ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ilaa iyo hadda ka hadlay, ase yeeshee wararka laga helayo magaalada dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaq lagu doonayo in waxgarad ka soo jeeda magaalada dhuusamareeb ay ku baxaan dagaalkaasi colaadda loo qaboojiyo, iyadoo dhinaca kalena abaabul uu ka soconayo magaalada Ceelbuur, taasoo waxgaradka isku abaabulayaan in dhankooda ay qayb ka qaataan xalinta colaadda u dhexeysa maleeshiyaadka ka soo kala jeeda Ceelbuur iyo dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin dagaaladaasi, iyadoo afhayeen u hadlay uu tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug ay qorsheynayaan in dagaalka ay ku baxaan, laakiin ayuu arkaan in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah, sidaa darteedna ay adag tahay in ciidanka Galmudug si toosa ay u dhex galaan, laakiin ay doonayaan in marka hore qodayaal dhaqameed dagaalka lagu qaboojiyo kadibna ciidamo la kala dhex dhigo halka maleeshiyaadka dagaalka uu ku dhex marayo. Deegaanka ayaa la sheegayaa in la yiraahdo Tarar Guduud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka wararka qaar ay sheegayaan in dagaal isna saaku uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Bulucle oo isna ku dhow magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka labada dhinac oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay wadaan waanwaan, waxaase si dhaba loo ogeyn khasaaraha nafeed ee dagaalku uu sababay marka laga reebo in barakac deegaanka ah uu jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjirnimo waxa ay ka gudoontay safiirka cusub ee midowga Yurub. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan dheereynaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maanta oo Isniin ahaa kaga gudoomay xafiiskiisa nuqul ka mid ahaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka ergega midowga Yurub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Nicolas Blang Martinez. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa wuxuu carabaabay sida ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo midowga Yurub, isagoo oo ku nuxnuxsaday in midowga Yurub uu ka mid yahay bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka iyo safiirka cusub ee midowga Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xoojinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyinka badan leh si loo taageero geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyo in la hirgeliyo lana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ee ay saxiixdeen iyo dabagalkooda. Waasantahay Maxamed. Waxaa la soo warinayaa in xiisad dagaal laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaac, taasoo u dhexeysa ciidamo waa ciidamo kala taabacsan maamulada Soomaaliland iyo Puntland, iyadoo badi dadku ku noolaa gobolkaasi ay cabsi badan ay soo wajahday. Xiisadda waxa ay si gaar ah uga taagan tahay magaalada Badhan iyo deegaanada hoosaga iyo sidoo kale deegaanada Dhamal Xagare iyo deegaano kale halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland. Magaalada Badhan waxaa ku sugan wafdi uu horkacayo wasiirka amniga ee maamulka Puntland
عبد السامد محمد قلن إساغو هالكاسي شرال كرالة وحقرات كاه مقالدة يصيدو كلا سراكيش عيدامة بونت لان سراكيل كاترسان سومالي لان ايا اوريقي دوان لنع بونت لان يدون وزيرك أمنيقا إمامل كبونت لان وشاعك قادي إن سراكيشا لدى العسية ودرجوين كودا سرالو قادي ديارنا ايوهين سيدو يري الدفاع عددك ايا ديغان كودا labada maamul ee Soomaaliland iyo Puntland ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa inuu maamulo gobolka Sool hayeeshe taasi waxa ay keentay gacan ka hadal ka dhashay iyo xiisad joogta iyadoo dadka ku nool deegaanada ay hadda xiisada colaadeed laga dareemayo ay walwal badan ka qabaan in dushooda lagu dul dagaalamo sidoo kale khasaaraha ugu badan ay dhici karto inay soo gaarto dadka rayidka ah ayaa waxba galabsan ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Khartoum ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in dadyo gareer Suudaan markala ay bilaabeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ka dhigayaan xarunta militariga ee wadanka waa xarunta ciidamada militariga ee wadankaasi Suudaan iyo sidoo kale wasaaradda gaashaanka ee dalkaasi oo ku yaala magaalada Khartoum ee xarunta caasimadda wadankaasi Suudaan wararku waxa ay sheegayaan in shan qof oo ka mid ah dibadbaxayaasha reer Suudaan ay geeriyoodeen sidoo kale ay jiraan koox ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ay dhaawacyo culus ay soo gaareen dadku intooda badan waxay ku sugan yihiin xarunta waa xarunta taliska militariga ee magaalada Khartoum waxaana jirta sidoo kale koox daraasiin dad ah in iyaguna ay ku sugan yihiin wasaaradda gaashaanka ee dalkaasi oo iyadana ku taala caasimadda Khartoum waxaa jirta dadku in ay dalbanayaan in gabi ahaanba xukunka laga tuuro militariga dalkaasi waxaana ay sheegayaan in aysan ku qanacsanayn hanaanka weli ay u maamulayaan tan iyo xukunka inta marka laga tuuray Cumar Xasan al-Bashir dowlad rayidaha ayayna dalbanayaan dadku wariyaal maxalli waa wariyaal reer Suudaan ah ayaa ku soo warramaya inay arkeen ciidamo faran badan oo aad u hubaysan oo la dhigay dhammaan wadooyinka caasimadda Suudaan ee Khartoum sidoo kale waxaa jirta in ciidamo dheeraad ah la geeyay magaalada Umm Durman oo mataan laha Khartoum halka dadka dibadbaxyada dhigayana ay wadaan in ay xiraan qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah dowladaha caalamka oo ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa durba ku baaqay in golaha militariga ee xukuumadda Suudaan in ay joojiyaan awoodda ay u adeegsanayaan dadka reer Suudaan ee sameynaya dibadbaxyada dibadbaxyaashu waxa ay ku dhaarteen in aysan ka tagi doonin bannaanka xarunta looga taliyo militariga ilaa uu militariga talada ugu wareejinayo dowlad rayida waana sida ay wacadku ugu mareen ka hor inta aysan xilka ka tuurin madaxweynihii 30 sano jirsaday xukunkiisa ee Cumar Xasan